iyadoo ay maalmo kooban ka harsan yihiin munaasabadda Ciid al-Fadriga ayaa guud ahaan wadamada Islaamka gaar ahaan magaalada Burca waxay dadku si weyn ugu diyaar garoobayaan munaasabadda Ciid. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada magaalada Burca waxa ay noo sheegeen inay hoos u dhac ballaaran ku yimi ciidan marka la barbar dhigo ciidii hore, maadaama aanu sarifka lacagaha dollarka iyo sidoo kale shilinka Soomaaliland aanay isku sargooreyn. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Dhaqdhaqaaqa suuqu waa wacan yahay oo waddanka ugu rooban yahay deegaankan gobolka Togdheer aad iyo aad buu rooban yahay. Marka dadku si wacan bay u iibsanayaan, dadku shucuurtoodu way wacan tahay, laakiin dalka waxba ka yar jiro. Dhaqaalihii baa hoos u dhacay, sixir bararkiina wuu jiraa. Oo ninka 10 caruur leh metelin 10 caruur waxay ku ciidayaan dee waa $400 ama waa $500, dadku 180 waxa weeyaan danyar. Marka ma awoodaan inay iskuuladii iyo dharkii iyo dee noloshii oo dhan dadku ay kafeeyaan. Marka dadku way taalkooday wax iibsanayaan, nin walba waa deecaysan ciil kantay $100 milyan buu ahaa. Waxa ka dhacay 200,000 baa ka dhacay, 200,000 may raacin suuq weynihii adeegyadii dadweynuhu muu raacin. Oo hadday sariba tahay, hadday hudheel tahay, hadday makhaayo tahay, mid walba halkiisa hor u kaya. Taasna waxaale canaanteeda waxaale wasaaradda qaabilsan ee wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda arrimaha gudaha inay kala xadayso oo ay soo farageliso dadka ganacsatada dee in laysdhiigmiirto qofba qof cuno maaha. Boqolkii doolar heerkii qaadanayay 200,000 baa ku gaay in dadka lagu sargooyo weeyaan oo dowladdu shaqayso. Iidin waa iid aad u qiimo badan bay ahayd. Iid waxay ahayd raxmaadka Ilaahay waddanka ku shubay. Waxay ahayd iid dadku ilaa 15 Ramadaan bay soo galeen, ilaa 15 Ramadaan roobku uu da'ayay, habeen dhaaf buu heliyay. Alaabtu aan nagu salaama fashion style hadaan nahay waxay nagu kala timid meelo kala duwan. Customer-keygana waxaan u leenahay aad bay ugu mahadsantahay si qiimo badan wax nagu iibsateen. Waxaad moodaa sidii iidihii hore iyo iiduna inay ku kala yir kala duwan yihiin, xagga suuqa hadday noqoto iyo xagga tayada maryaha hadday noqoto, labada way ku kala duwan yihiin. Kalabaad hadaan nahay bahda bacadlayaasha waxaan u leenahay haddii bidamkeeda leh suuq suucan buu socdaa, suucan bay u kala soconaysaa, waxba iibsan suucan oo hufan ayay dadku insha allahu tacala waxay iibsanayaan. Xagga ii sheegay labada lacagayo ee lacagta qalaad iyo lacagteena ayuunbaa yaraha qalaad taagan oo dadkiin baana xagga. Inkastoo aan anagu aanu haddii bidamkeeda leeyahay sixirka caadiga ee 8,500 aan ugu garaacaynay caadiga marayo. Waxaan u sheegaynaa inay saameyn weyn nagu yeelatay isku beddelka sixirka lacagaha doolarka iyo land, maadaama uu landtii markii la sarifo doolarkii ay hoos u dhacday. Marka saameynahaasi nagu leeyahay xagga lacaguhu, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin bulshadu suucan bay wax iibsanaysaa, dadku suucan bay wax nooga iibsanayaan, alaabtu suucan bay nooga socotaa. Sixirku waxaan ku hoolay waa iskaalkiisii. Anigoo ah Salmaan Cabdalla Jaamac kana shaqeeya carwo dalxiistu, waxaan ugu bashaareynayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, khaasatan dhallinyarada iyo ragga dhexe iyo ragga waayeelka, ila aanu keenay dharkii ugu wanaagsanaa ee tayada lahaa uguna fiicnaa qiimuna uu yahay macquul. Waxaanu keenay dharkii noocyadiisi kala duwanaa. Waxaanu samaynaynaa insha allah big discount ayaan u samaynaa dadkii macmiisha ahaa. Waxaan leenahay hamoogaanina oo kaalaya carwo cige ayaan leenahay. Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiiray, Telefishinka Saab, Burco.